الشديدة وعاني يوم قاب كذا لو دقيقي انت ما حيدا لدكيو سيدا في على حبيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انت وعنا ونايكسن مركلي فيديو عسو جانال كان نغلا سعطان وحباب فاملان ومسين سودو هذا مالي ونايكسن هبين ونايكسن صبح ونايكسن ظهر ونايكسن عصر ونايكسن كل شيء ونايكسن أصحابتي وعسو سودو هذا أصحاب تهوري لجوك صدق السودو هذا لما انتين بسود دو هذا لما انتين وحايد نظلي وايد بضي جعلهاي ان شاء الله هو مركلي خصو ان قصد كور فضلا جانكا تاكو ستا سبسكراب نوصار قبل الكفر لايك شير كومن صاحب لو داك هذا وما سنتهاي ان سبسكرايب تو كو سارين نو لايك لاي ان دمانتي بود ما سنتي ان شاء الله وحيرا نو دي من غوشه مركا ان شاء الله وحان رجيني ان انت سلو دي بال دي دورن غور دو دي لا هيرادو ان كان اي وحنا بلاو نس قصدنا اي وحنا ادينا مانت اي في لاين في لاين غفير سنا فرت صوت قبل اكو جدا فرت صوت في لاين غفير سنا اي ان شاء الله ان كان اي وحنا ادينا في لاين قصدان ايه وحي قول عده ايه قبر لغو مقعاب ايه علي ايه وحي ايه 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 قبر كسو جيدة اصل كيدة ايه باكستان لكن ايه قحوتي نمكو ايه هو ايه يو عبهت كو كينا قحوتي ايه كو سو قلان قحوتي نما ايه دالك فيلان ايه عبهت ايه هو ايه وحي قول نولا ايه كام كام كمركي مدو كجرين ايه دول دو حسي سبوري guriga waxaa laga siiyay meel oo 13 kilometer u jirta in Helsinki yaani caasimada meel 13 kilometer u jirta guri laga siiyay meeshii deganaayeen ee waxa dhacday in aabaheed uu aaday safar uu laabtay yaani in dalka Pakistan oo markii ay muddo joogeen ilaa 4 sano markii joogeen aabaheed uu Pakistan u laabtay sababtoo ah waxa geeriyootay in hooyadiis yaani asiga dhashay ee Pakistan ku geeriyootay uu laabtay waxa meesh ku soo haray ayesh hooyadeed iyo ayadii ayesh waxay aaday jirtay in school hoose school hoose markii aaday jirtay waxa dhacday in maalin maalmaha kamid ay ayadii hooyadeed oo maxaytooda socda ee soo weerareen kooxo kooxda markii soo weerareen ay way afduubteen hooyadii kadib ay waxa shuruud kaga dhigeen inay maxaytood ka shaqaysato waxa jira yani adduunka se ka jiraan yani wadan oo gooni maaha dunida meel kasta ka jiraan dad oo ka ganacsada waxyaabo fara badan soo marka nimanka hooyadeed iyo ayada afduubta waxaa niman asalkooda kasoo jeeda Afghanistan iyo Pakistan kasoo jeedo waxay ahdeen waa laazim inaa noo shaqaysid waliba aad nooga shaqaysid waxyaaba kontrabaanka ah oo dragiska iyo waxyaabo fara badan ay ku jiraan ayesha hooyadeed meesha lahayn joos kale ay ku yani wax kale ku doorato isla markaa waxay qaadatay go'aan ah in nimankaas la shaqeeyo waayo waxay yiraahdeen in hadii aad nala shaqeyn weysid ninkaagii waxaan ku dilaynaa Pakistan gabadhaad yarna waan dilaynaa adigana dambiga dhan adigaan dushka saarina waxaan leenahay in dilka ninkeedan ayada maleegtay gabadheedana ayada dishay soo markaa waxa ku qasbantay in aan nala shaqeysid isla markii way ogolaatay ayesha hooyadeed inay la shaqeyso nimankii wax walba uu qaban jirtay si markii muddo hawl ugu qaban jirtay waxa dhacday in waa bini'aadan haddana qaxooti ah in haddana ninkeedu uu baxay uusan muddo soo laabin uu aaday taxi hooyadii waxa galay damac lacageed waxa damacda markii nimankii oo la shaqeynayay lacagtoodii damacda inay qaadato isla markii lacagta qaadatay oo lacag fara badan loo soo dhiibo waxyaabo ay soo gudgudbay yani drugs ee meel geeyayse meelahaas kalena lacag ka tarbaan ka soo qaadan lahay way geynaysay soo marka in lacagtii damac waxaa ka galay ayesha hooyadood lacagtu damac ka galay inay qaadato soo lacagtii qaadatay way ka guurtay magaalada meel kale u guurtay waxaa dhacday marka in habeen guriga lagu soo weeraray marka guriga lagu soo weeraray hooyadeed xun loo diray waliba markii oo la qalay xubnaheeda la jarjaray laga tagay iyeshana lagu dhuftay ilaa iyo konton mindiyood lagu dhuftay isla markiiba dadkii jaarka ahaa waxay maqleen qaylada oo iyesha intaan hooyadood yacni hooyadood inta la dilay la jarjaray qayl dhaaminaysay dadkii deriskii waxay usoo gurmadeen waa loo imaaday waxaa loo imaaday gabadhii konton midi ku taalo iyo hooyadii oo cad kasta meel la dhigay oo la jarjaro dhimatay
isla markii booliska la wacay booliska ay maadeen waxa la qaaday meedka iyo shahooyadeed ee yeesha la qaaday waxa la geeyay hospitalkii ee hospitalkii markii la geeyay ilaa iyo 29 bari kadib ee ayadana meesha ku dhimatay gabadh yare oo waxay ahayd markaas 9 jir ee markaas ay dhimanaysay okay ee isla markii dhimatay ee maxa information code dambe markii la daba kacay oo guriga gadaal baartan lagu laabtay ee waxa soo baxday ee guriga waxyaabo farbadan ka soo baxday ee warqad ee qortay waxa jirtay ee shooyada ee qortay ee leedahay ee intaan la dilin kor qolkeeda jiifka ee saartay ee tir ee aniga ee waa leegu qasbay inaan la shaqeyn nimankan ee mana rabo inaan la shaqeeyo laakiin waxa laga yaabaa in nafsadeeda ee dilaan ee police hadii nafsadeeda ee dilaan ee qaanad hebel waxa ku jirtay ee lacag farbadan oo igu qasbeen inaan kula shaqeeyo ee ii soo dhiibteen ee lacagina waxay ahayd lacag oo kontraband ah saas daraadeed markay waxaan go'aansaday inaan magaalada aan deganaa kaga soo guuro ee needkay hadii aad aragtiin ee qaanada fura ee waxa ka bixisay lacag ee waxa kaloo ay tilmaantay meesha ay ku kulmi jireen iyo maxayta streetka ay ahayd waxa uuna tilmaantay ee nimankii magacyadoodu waxay dhana sheegtay ee aan hadii aan dhintana waxa ay dilay nimankaas aan la shaqeyn oo igu qasbeen wali bixitaa aniga lama aan shaqeeyay laakiin igu qasbeen ee gabadheeda ii badbaadiya warqada taas ku soo gabagabeysay yani aniga dilo police ee Finland iyo dadka Finlandeska waxaan dhamaantiin idinka cunsanayaa inay gabadheeda ii badbaadisi iyo odageyga taas ku qorto warqadii ee booliskii ay qaanadii fureen ee meesha ku qortay dhitilmaantii aan qaanadii tiraha la fureen waxay ka arkeen in 200 dadood oo lacag ah ee shandadihii wixina la qaaday tilmaamiye bixisay waxa la soo qabtay ee nimankii ay tilmaanteen nimankii ay tilmaantay oo la soo qabtay ee way inkireen ee yaani inay dilka geysteen isla markii baaritaanka markii la sii waxa soo baxday cadeymo kale oo farbadan oo ah xitaa in ayada ay ku jirtay ee dhowr mar ee ka badbaad isku day dil in raashinka hadda kor ayada iskuulka joogta ee loogu daray in sun waxyaabo farbadan ay soo ogaadeen oo yacni iyo shahoodad lagu sameeyay isla markii baaritaan la sameeyay waxaa soo cadaatay in dadka waxaan dhan qof waxaan dhan ka danbe inuu yahay iyeesha aabe yacni iyeesha hooyadeed ninkii dhalay oo awowgii wuxuu waxa uu sameeynayaa maxay ahayd iyeesha waxay kasoo jeedeen Pakistan iyeesha aabe yacni waxay kasoo jeedeen Pakistan hooyadeedna waxay kasoo jeedeen Hindiya hooyada yacni la dilay waxay kasoo jeedeen Hindiya marka aabaha wuxuu diiday in gabadhiisa oo hindiyad ah uu guursado nin Pakistani ah oo weliba muslim ah asiga markaas aan odaga muslim ahayn muslim wuxuu ahaa hindu soo marka saas daraaddeed marka odaga ay waxaanu dhan u ciqaabay gabadhu marsiinaya asigaan amri in gabadha la dilo gabadhaan yarna la dilo suusan yacni xiriir uusan kala dhexeyn Pakistan aabihii marka oo dhalay iyeesha awowgeed ahaa yacni wuu baxsaday wuxuu u laabtay dalka hindiya isla markii fiilan uu ka cararay because fiilan markii soo la joogay uu ka cararay fiilan wuxuu ku laabtay dalkiisii hindiya waxaa yimid waxaa sidoo kale imaaday markuu dilka xaaskiisii gabadhiisa maqlay ninkii qabay gabadha dhashay iyeesha iyo imaaday ninkii markuu imaaday baaritaan la sameeyey isla markii baaritaanku waxay kusoo gabagaboobeen waxba aan natiijo lahayn because maskaxdii ka dambeysay dilka loo geystay iyeesha ayadii hooyadba wuxuu ahaa awoogeed nuu fakaday waxayna weli calaamad su-aal ku tahay booliska oo dalka Finlan oo weli yacni aanan ka jawaabin qisadan isla markiiba warar kale oo soo baxayna waxay sheegayaan yacni in dilka ka hor iyeesha yacni awoogeed iyo hooyadeed ay murmeen weliba ay ku murmeen in ninkan ay weydiisato furriin haddii aysan furriin weydiisan ay mareysa ciqaab tan kale aysan macquul ahayn gabar hinduu ah oo yacni asalkeedu uu yahay hinduu in ay guursato nin muslim ah soo marka wuxuu yiri haddii ay dhacdo xitaa ninkan inay ku adkaysatid oo muslimka ah aniga waxaa go'aan iga ah oo aan jeclahay oo iga go'aan oo inaan sameeyo riyadeedu tahay in adiga aan ku dilo saasu yacni markii taleefanka ay wadatay iyeesha hooyadeed markii dib loo dhageystay wadahadalka dhexmaray awow yacni aabaha dilay gabadhiisa iyo gabadha wadahadalka dhexmar saasu ahay codadka markii dib loo dhageystay
een waa la soo gabagabeeyay maxkamaddu waxa lagu soo gabagabeeyay ninkaasi nus wadan ka soo gali karin ee lana soo qabto oo yaani la soo qabto lagu maxkamadeeyay Finland laakiin wali lama soo qaban qisaam waxa dhacday een 2013kii ilaa abtuna waxa uu calaam su'aal saaran een yaani calaam su'aal adilkan saaran een because dadka qaar waxay leeyihiin ma dhici karto een in aabaan waxas uu sameeyo waxa jira een qof yaani qof kala jira oo ka dhex faa'iideysanayo een tan kale een macquul ma aha because een xilliga dilka uu dhacay een yeesha awgeed wuxuu ahay een qof brailles ah oo sariir saaran oo jirin marka een yaani aanan xusuusiisana joogin marka ma dhici kartaa in een qof xusuusiisa tagtay oo aan waxba kala ogeyn in uu dil qorshey waliba uu asiga amri in wax la dilo een dadka saasay leeyihiin haddana een booliisku waxay ku doodeen haddii okay haddii uusan asiga dilin maxay tahay sababta uu emergency-gan dalka uga baxay een waliba een asigoona yacni oonu ku sii tala jirin inuu ka baxo si degdeg uga bax markuu dilka dhacay markuu asiga baxayn waxa waaye habeenuu dilka dhacay habeenka markuu dilka dhacay ilaa iyo 7 fiidnimo dilka dhacay habeenka markuu dilka dhacay subaxnimadkiiba uu isaga baxay dalka Finland marka in booliisku waxay kusoo gabagabeen in ninkaas yaani uu yahay dambiilaha dila een gabadhaan iyo hooyadeed saas daraaddeed marka in booliisku ay raadinayaan in lasoo qabto amarna ku bixiyeen in lasoo qabto marka een qisadii een ayisha een wili maysan dhamaanin oo calaam su'aal saaran ninkii lama soo qabanin oo su'aal lama weydiinin saas daraaddeed marka laakiin een intaan lay ku eegtahay insha Allah qisada intaan ku dhantahay way iska yartahay laakiin waa wax yar waa wax iska yar marka insha Allah qisada intaan ku eegtahay dhammaantii waa maasintihiin channelka waa xabaab anigu waa Museen een channelka taa ku subscribe noo saarno like gree noo share gree een tu subscribe ku sareyno like gree dhammaantii waa maasintii dhammaantii waxaad leh wallaah dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Bye.